iyadoo guud ahaan beddelka jamhuuriyadda Soomaaliland uu saaka ka bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka haddaba waxaa saaka degmada Balli-dhiig oo istimaada magaalada Burce ee xarunta gobolka Todheer ka bilaabmay ololaha waxaana taageerayaasha kala duwan ee xisbiga xaakimka talada Soomaaliland haye ee Kulmiye ay isugu soo baxeen khayriyadda weyn ee degmada Balli-dhiig iyagoo taageero cod iyo cududba la muujiyay xisbiga xaakimka talada Soomaaliland haye ee Kulmiye iyo musharrixiin inta ka sharaxay degmada Balli-dhiig ee gobolka Todheer waxaan ay luulayeen boorarka iyo calamada xisbiga talada Soomaaliland haye ee Kulmiye waxaana munaasabada khayriyada kala soo qayb galay odayaal cuqaal wax garad gudoomiyaha degmada Balli-dhiig Cali Faarax Dheere gudoomiyaha xisbiga xaafadka ee Kulmiye iyo gudoomiyaha kaambeynka ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayay waxay sharciyada kala duwan ee degmada Balli-dhiig ku soo mareen socod dhanka lugta ah Kulmiye ha guuleysto ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dhabahaantii weeyaan qof qof ka baaray mooyaan xil dhibaanada aan ku sharaxan ee lixda ah waxaan leeyahay waad guuleysan doontaan reer Balli-dhiig ka inii taagan yihiin soo Kulmiye ma nihin waa soo codayno kuwa Balli-dhiig u sharaxan iyo kuwa dhoqoshay u sharaxan iyo kuwa meel kale u sharaxan iba xigaal bay haystaan cudud bay haystaan qofkii ka bayray uma baahna nimanka halkan ku sharaxan aad iyo aad baynu wada garanaynaa cidday ka dhasheen baynu garanaynaa cidday yihiin baynu garanaynaa waxaynu garanaynaa cududda ay haystaan soo dhawaada kursiga wasaarantiin baanu idin leenahay soo dhawaada musharaxiinta lixda ah ee dhabarkayga ah soo codayn mayno soo farta siin mayno soo Kulmiye ma nihin koob iyo soddonka may qof walo fartaada ku hubso musharaxiyada Kulmiye halkan ka muuqda wadii kaale idinkaa guushale musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo dhan na waan soo dhaweynaynaa dhammaanba waxa aynu u soo baxnay oo aynu u taagannahay oo aynu u dhiba aynu taageeraynaa oo aynu hawshaysanahay waa sidii aynu u soo saari lahayn taageerayaasheenna ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in ilaahay inagu guuleeyo xisbiga Kulmiye iyo maxay ahaytay wixii ka sharaxan ilaaha waa inay waaxid ka ahay guusha ha siiyo waxaan kale oo leeyahay waa reer Balli-dhiigow waa layna xamanaya xanta inaga saara ragga aynu la dhalanay aynoo sharaxane indha dheer ha loo yeesho ha la arko ha la bidhaamiyo waa raggaas wey ragga aynu xulanay ee guddi ay soo saartay talo lagu gaadhay ee caaqil iyo suldaan iyo oday iyo hooyo iyo cid waliba ay dooratay weeye waynu cod ka siinayno Soomaa waxaana la hubaa oo aynu aad ugu kalsoonahay waxaynu aad ugu kalsoonahay oo aan kolleba anigu shakhsiyan ku kalsoonahay in lixda xil dibanba ay soo baxayaan sidana oo kale ay u soo camiraan taageerayaashiisu waa wax inoo caada waa waxaynu ilbax ku nahay waa waxaynu naqaano maalinta aynu leenahay ololaha waa lixda xil dhibaan ee halkaa ku sharxan oo wada aragtaan weeyaan waxaa inagu soo dhow 17 May mid kasta ha loo leeyo waa xisbiga Kulmiye waa xisbiga Kulmiye farteennu waa meel weeye farteennu waa meel Axmed Siciid RC Televisionka Baddacas24Tv degmada Balli-dhiig.